guddiga nabadgelyada gobolka sanaga ayaa shir jaraad ay maanta ku qabteen xarunta maamulka ee magaalada ceerigaabo waxay ka hadleen deeq dhowaan loo qeybiyey qaar ka mid a danyarta magaalada ceerigaabo waxayna guddidani nabadgelyadu meesha ka saareen warar sheegaya in wax istabamarin lagu sameeyey qaybinta deeqdaasi waxaana shirkaasi jaraad hadalka isaga dambeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag casayr yuusuf maxamuud maayorka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo kusimaha bareesaafka gobolka sanaag ismaaciil cabdixasan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan dadka baahan iyo xoolaha kan la keenay way kala badan yihiin marka taasi kolley wax laga yaaba inay keento inaan dadkii dawada gaadhin qof walbana wuxuu jecel yahay inay gaadho laakiin kolley ilaa hadda meel fiican bay maraysaa waxa dambena waa la gaadhsiin doonaa dadkii qoraa ee liiska ku jiray haddii meel waxay yimaadaan baahiduna badan tahay hadalku iska bataa waxaa baxday ka dhaleyd inay wax ka bedeshay liiskii loogu talagalay xoolaha ka dhaleyd wax loo dhiibay liis qoran waxaana u dhiibay faw liiskii loogu talagalay buu ku baxay warkaa waxba kama jiraan liiskii loogu talagalayna xoolihii ku baxeen intaasaa meel ku baxaysaa hay-adda bixisayna waa ugu mahadnaqaynaa hay-addan kale ee faraqaysay ee wakiilka ahayd fawna ee ka dhaleydna aad iyadaan ugu mahadnaqaynaa xoolaha dadkii loo qoray ee baahnaa ee dayartahaba baa qaatanaya liis bayna ku baxayaan liiskaas nairobi uu ka yimi waxaa keentay hay-adda faw kandhaley bay ku soo wareejisay kiibuu ku baxayaa haddaanu maamulka nahay waanu dul taagan nahay wixii qaldan wax qaldanina ma jiraan cabdullaahi alexander wish shabakada caalamiga odwnews magaalada ceergaabo